السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبات إدلا هانتين با أخيارتها هو ده نقدر داون إيساي وامتيا نقبرتين وروحي نقصو قالي دي جانا ده الصمالي ده يعالمك وركو وحودي كيمن يا حرونت التلفزيون كشتار كل ياي مقالة ده هرقيسة وركو واحد لسو عسين يا هدير ربين مو أني قو حمسة شام حسين حمسة هو قدو بدا أدور كيغو كمغلي دوتانا داود يالوحا كاميدا gudoomiyaha kumeel gaarka ah xisbiga mucaaradka wadani Cabdi Qaadir Jirde ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Qudus oo sheegay in aanay noqon doonin magaaladaasi caasimada Yuhuuda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Haaji Cali ayaa sheegay in hay'adaha u dooda xuquuqul insaanku ay u doodaan oo kaliya xuquuqda siyaasiga balse ay laween xuquuqda bulshada. xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu deeq gaarsiiyay dad dan yar ah oo ay ka xanuunsanayaan saddex qof dhinaca maskaxda. Odayaal iyo waxgarad dhaliilo xoogan u jeediyay wadasaabka gobolka Togdheer. Telefishanka Istaarna waxa uu idin ka diyaariyay warbixin magaalada Boorama iyo xaaladda dhaxanta ee magaaladaasi. Hay'adda carruurta ee UNICEF ayaa waxay ugu baaqday in carruurta laga mamnuuco baraha bulshada ee ay isticmaalaan. Akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkoroona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.